نمنكان هروا وشجنا وأسينا وعن كله لنا لنا ماشان وحي وجرت على جدود صدنا إيشان كيلومتر ما اللي على جدود حوجيني ويسكون سلنا نمنك لكن وين وين هذا وين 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 نمنك سيدا بنو أكتير ملايا دجال خوض واد دجال ناقت ناق حتى ساس دتو مديشان ملايا هذا سوي جدا لقمة يا أبو أنا وراح أقول دفتر لكن أنا مين مال جليان أو أذن كفيلين كوك أحيان إن إيشان أنا مسكين أو سعبولي مال إسكفر ده بسؤال أنت دوت كيس كلي ما نقولي بهرتي سكيم ما نمر سعبولي أي دوت كوك دفتر وحاس وايد قال كوز بس كديجان كان يا الدولة استيت ك يا تنفيدرال ك كد مرك أي عندها ك أو كوك أو كسود جيستين ورروها يعني نقولان عارف نامرك هوشان واسيو دينا إلى إلا أنك سار نقبلا دان سان هروش أجنبي مركا وأنا سيو دونا هدي الله ود أو نو أقول دوا سيو دونا ما نكون في رصد دونا إن دت كينا هي دجاجنا دينا أنا كون مسؤولية شجع هنا يا دت كينا دت كينا ما أنت دت كي في رصان أنا نكون في رصد نكون وأنا كله وأنا كسار دونا وأنا كسارنا dadka deegaanka oo umad cilinaya sida ay qayb ugu yihiin dagaalka maanta waxa waaye 300 kilometer meel u jirta magaalada Muqdisho aan 3 maalin ka hor aan waxa ku guuleystay ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladda iskaashanaya inay ka saaraan masajid Cali Gudna waxa u jirta 30 kilometer ilaa 30 kilometer inay soo baxsadeen ay cadawga ka saareen ilaahay ku guuleeyay نحن مكان حوك بدنيا ولا إنسان اللي كشيء جاي ما له هنكر مركي قد قال ما لكن مركي قومية ده الجسود ده بس كسي أردا يعني ده بعد هذا سو ما لك هذا مشي كرني مركا إلى أبا ما هذا سكلا وشنا إن شاء الله هذا إلى هيدا هذا واسي سعنا يسوانا صعدا أنت ما أنت ما ده وينه هي قدومي هي سراكيش هو جامد يسيء إذا ما ذا أيا كرم هاي تاجن أو بوقش أي مد ما شيء قبتر إذا كدولة ده إذا كديجان كو إسكرب صنعه الشبابنا waxaan u maleynayaa inuu u adkaysay waayay asagu dadka kale uu la diriray si loo sheegayo laakiin qoomiyadan uu adkaysay waayay een ma ahayna 300 kilometer meel fudud ma aha marka waxaan leenahay ilaaha ma hadaas kale oo awooddaas nool kaga baqayay nasiyay ta halkaan waxaan ka mid ahayn waftiga oo madaxweynaha uu hoggaaminayay waxaan ka nimid masajid Cali Gudud halkaan waxaa loo yimid oo loo soo aaday kormeer iyo dhirigelin ciidamadii halkan cadawga ka xoreeyay Maxamed Saciid iyo Nuur Dugle iyo tuulooyinka u dhow in loo hambalyeeyo xildhibaanadii iyo saraakiishii hoggaaminayay ayay arintu ku saabsanayd waana runtii waa soo gaarnay wixii ay qabteenna haddeer waa looga mahadceliyay madaxweynahaana mahadcelinta ugu dambeysa leh halkan arintaas ayaa loo yimid waa mahadsan yihiin ciidamadii halkan qabtay waajibaadkooda ay qabsadeen intaas kaliya ma ahane waxaa laga rabaa waajibaad waxaa sugaya Soomaaliya oo dhan horta inay cadawga laga xoreeyo gaar ahaan hadda gobolada ay ku wajahan yihiin Hiir Shabeelle Galgaduud iyo Mudug gobolladaas hadda ay ku wajahan yihiin inay cadawga ka xoreeyaan waa runtii waana ka muuqata yacni wajiyadooda farxadda kamuqata wa insha Allahu ta'ala maalmo dhaw inay meelahaas gaari doonaan waa rajaynayna waana ku faraxsanahay waxa ay qabteen marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogi waxa waajib ku ah cadawgan khawaarijta inuu la dagaalamo xoogiisa ku bixiyo xoolihiisa ku bixiyo fikirkiisa ku bixiyo ayaa laga rabaa maalmahaana ay ku sugnayeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ayagoo maartay nimanka cadawga ahay oo farxadka ahay la baacsaduu haayo waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa ciidamada xoogga dhammaantood iyo maartay kuwa deegaanka sida ay maartay u baacsahayaan nimankan waa fidnadana ilaahay maartay ummadan inuu ka dulqaado in anagana ka shaqeyna loo baahan yahay waa fidna inaan dhahnay ka aamusno waxba tirimayso laakiin inaan anagana gacmaheena ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka deegaan gobolka Shabeelaha dhexe hadda meesha howlgalka ka socdo meelaha kale inta waa lagu tiigi doona waana loo sii socdaa
إني مارت السوء ضبحان أي نمن كان فرحت كأي قرية كريتان وعن سدا سدا كلا شلا واحد جرتي إن لقبتين مالو كيمدي مالو سعد العوين وتميو كوب بحيان ونمن كان كسو فرحة راجع له لو هيا راجع له كحرية وحان سوق قبتين اللي هو بيرتي سفلايا سوق قبتين مركز سدا سوق كلا إن لقى قبتو قرية هنا لقى ريبتو دات كان إنت لقى كان دور كاس لقى كان السوق كان مالهان هدي ماشي الشباب كي كنا حنا مال وسعودا إنسان أوجين إلا قبته قف كسو جرو جذا إيه بيرت هذا كوارق إنا يسوق قبط إذا ما ذن إلا سو جرب استعدادات كديجان كا إنا الله يسقرين شباب هدي أي مارتي إذا اللي بيجرين أما أتكعب سجرتين إدي بلو الله بهايو دي بلو الله بشان ويد ماته شباب نو ويد ماته إنا جذا إسكو قرسين أما أت مارتي جدال إسكو دكتين وحبا متريس إنا نمن كان لبات هذا لبات مدده كله لباتن كسنو oo idin heestay oo san magaalooyinkiina u yaaliin oo horumar oo san ka jirin oo caafimaad oo san ka jirin oo wax haba yaraatee nolol ay san ka muuqan nimankana baday oo intaas oo dhibaato umadan baday in la iska kiciyo ayaa dawladdu go'aan ku gaartay dhamaan ciidamada qalabka sido madaxweynaha qaranku uu sareeyo madaxweynaha isteedkoodi la taagan dhamaan hukoomadaha oo dhan inay go'aan laga gaarin nimanka in la iska saaro markii inaan fadhino anaga oo aan ciidamada u imaweyno oo xoolo u keenay weyn oo dhirigil weyn ciidamada waa ayaan daro dadka qoryaha heeso deegaanada jooga oo gobolka Shabeelaha dhexe meel kasta ay joogan qof waliba waa inay qorogooda la soo baxdo qorogi aan anaga nala shaqeeyeen waxaan ogaan doonaa inuu shabaab la shaqeeyaa barkee meesha ciidamada yimaadeen qorogi jeel ee nala shaqeeyeen haddii kidib waxaan aqoonsanayaa inuu shabaab la shaqeeyaa mana dhaafi doono mana ku sii jira qorog waa inuu anaga nala shaqeeyo iyo inuu shabaab ahaado qoray kala u dhaxeeyay maba joogi kariib dadkuna waxa la rabaa inay ahaadaan shabaab iyo nin soo qabahay kaliya wax kala u dhaxeeyay idin uma jiraan marka inaan iska saarno oo dawladdu maanta way soo jeesatay waxay u soo jeesatay in cadawgaan muddo badan dadkan ragaadiye oo duleeso ilhaanay oo sharafkooda meel uga dhacay ay u soo jeesatay waa inaan anagana gaashano oo gacmaha qabsano oo aan daan intay ku jiraan meeshaanay joogan qor hadaa haysan qorayeen la soo baxnay aan wax ka qaban ninkii qoraya sana qorigiisa uu ku cibaadeeyo kii maartay jeebka ka cibaadeeyay kii lugaha ka cibaadeeyay kii afka ka cibaadeeyay intaas in la isugu daraado dhamankan waa cibaado dhibaatada ay ummada ku hayeen wadankan ay ku hayeen waa cibaade hal ugu cibaadeeyso culimada ayaa noo sheegtay in qof la arkaba gadaal isu dhigto hadii Ilaahay fursad ku siiyo maanta inaa fursada ka warwareegato maahay Ilaahay fursada uu ku siiyay maxay tahay in maanta qawaarij lala dagaalamo oo cibaado ay tahay fursada ninkii markii maanta fursada ka faa'iideysay waay ta fursada ku dhaaftay adaa markii iska beer dareys waa inaan ka wada faa'iideysano fursada timid oo qof waliba meesha uu joogo oo ka isaago qofko arko ko arkana uu ku dhokoobsado hadoo qor heesana oo qorgaas ku qabto soo qabso oo keena asigoo wado marka aad iyo aad u maasantiin waxaan rabnaa dhamaan inaan iskaashano oo qof waliba meesha joogto ay ka soo gudbo